waxaan hubaa guddoomiyaha cumar finish runtii waa ninka ugu dadaal badan guddoomiye inta gobolkan soo martay, waana cadaynaa inuu ugu dadaal badan yahay. Guddoomiye cumar finish wuxuu sameeyey 13 jidow dhisay, ilaa baa inuu ku dhaarshay 13 jidan dhisay gobolka Banaadir qabta sheega. Marka inay lagu ammaano mudan yahay cumar maahan, ma ahan in la yidhaahdo jidadkii biyo galeen ma mudna. Marka waxaan codsanaa in cumar la yidhaahdo raalli ahow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.